dabku wuxuu noo soo galay si aan la qiyaasi karin, aanan ka muraad lahayn, aanan ka diyaar garoobin, annagoo shaqayn inuu soo galay dabku. Lafaha iyagu baanu kala baxnay, lacagta nagaga gubatay cadadkeedu waa ilaa 200,000 oo dollar. Request everybody who can help us from anywhere. We need your help in Somaliland, and I want to appreciate everyone who participated in this disaster to help fire brigades, national armies, media, and the people of Hargeisa and Somaliland.